Annie Pepper Way, Ken Wa George, Ken Ten Wa Hoyo, Ken Wa Abbott. Dijo. Peppa iyo George balanku ma bixi karaan roba do'aya. Abe balanku ma bixi karaan robku waa dhamaadaya. Ok, baxa labadiina. Peppa wax bay jeceshahay intii dhiiqa ku boodo. Waan jeclahay dhiiqada. Peppa, hadii dhiiqada ku dheelaysid, kawaada buutska gasho. Raali aha hooyo. George wuu jecel yahay intii ku boodo dhiiqada. Hadii dhiiqada ku dheelaysid inaa gashatid kawaada dhiiqada gasho. Peppa wax bay jeceshahay intii walaalkeed ay ogaato George. George, shabax dhiiqyaal badanaa soo fiirinaynaaye walaal. Peppa iyo George si fiican bay u dheelayaan. Peppa wax bay aragtay dhiiqo oo yaris. George, walaal xagga fiiri, dhiiqo weyn baa taalo xagga. George, dhiiqada weyn intii uu ku dheelo buu rabaa kow. George, walaal istaag. Go, istaag. Waan ku fiirinayaa walaal hadii uu seef u yahay. Okay, George, seef waye walaal. Raali ahow George, dhiiqle waye. Peppa iyo George wax bay jecel yihiin dhiiqada intii ay ku dheelaan. Subax George, aabo baa soo tusinaynaaye. Maxaa waaye sidaan? Aabo, maxasuuso waxaan suubinayna ma garan kartaa? Suk aan fikira. TV ma fiirsanaysan? Maya, aabo. Hadda ma soo qabaysatay? Maya. Haddaan ogaaday dhiiqada ku boodboodaysan. Ha, aabe. Dhiiqadan ku boodboodayni. Ho, waa iswasqaysan. Dhiiqa bisle waaye, aabe. Kaleya, aabe. Uyub aan ii dhaqa intii oo hooyadiina ni arkin. Aabe, markii oo noo dhaqdid adi iyo hooyo muna dheeli kartiin? Haa, kulligeen waa isla dheeleynaa, gaadanka baan iskula dheeleynaa. Peppa iyo George kawahood buutka ugu jiro. Hooyo iyo aabe kawahooda ugu jira buutka. Peppa wax bay jeceshahay dhiiqada inay kor iyo hoose ugu boodboodo. Dadka dhan wax bay jecel yihiin intii oo dhiiqada ay ku boodboodaan kor iyo hoos inay ugu boodboodaan. Aabe, isfiiri waxa aa suubisay, mas baad suubisay? Dhiiqo bisle waaye.